Saynisyahanada ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa sheegay inay soo saari doonaan ugu yaraan 1 milyan oo irbado oo tallaal loogu talagalay coronavirus bisha September ee sanadkan ee ku guda jirno. Dawladda Ingiriiska oo mashruucan taageeraysa ayaa sheegtay inaanay jirin wax damaanad ah isla markaana aanay suurtagal ahayn in muddo loo qabto soo helidda tallaalkani. Bukaankii ugu horeeyay ee ka qaybgalaya tijaabadani Oxford wado ayaa la filayaa in tallaabadani lagu tijaabin doono toddobaadka dambe, hase ahaatee weli lama ogaan karo waxtarka tallaalkaasi yeelan karo. Khubarada badankoodu waxay weli qiyaasayaan in ay qaadan doonto muddo 12 ilaa 18 bilood ah in la helo tallaal oo soo saarkiisu bilaabo. Tallaalku sidiisaba waxa uu habdhiska difaaca ee jirka u diyaariyaa sidii uu uga hortagi lahaa in cudurku ku dhaco qof sida COVID-19 oo kale. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Star TV.